deegaanka jeedaalo ka tirsan degmada Ufeyn ee gobolka Bari ayaa waxa maanta ku qabsaday ololihiisa labaad urur siyaasadeedka ka boqolaal ka mid ah taageerayaasha ururka ka musharaxiinta golaha deegaanka iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururka oo socod dheer ku maray wadooyinka magaalada ayaa waxa ugu dambeyn ku soo afmeereen garoonka kubadda cagta iyadoo halkaasi kula hadleen madaxdu shacabka dibadbaxa ka soo qayb galay intaanu wiil wax u sheegno jeedaal cod nooga keeno larmayno intaanu qol furano ka dhaqaaqi mayno sida aanu maanta idinla joogno majo iyo madaxba baaqiray sahankaanu reer jadaal u qabno inaad hankaanu idin qabno siyaadisaa reer jadaal idinkaa laydinka rabaa runtii waxaan idin leeyahay dhammaanteen maxaynu nahay dhammaanteen maxaynu nahay dhammaanteen maxaynu nahay dabkaa baxayaa dab lagu qabsadaa runtii dabkaa la baxayaa dab lagu qabsadaa marka sidaa darteed maadaabuu afartan degmo waxa weeyaan lambar one inoo ka dhigay sidaa ayaan waxa weeyaan ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan ballanteennuna waa ka ballanteennuna waa ka kaana guulaysato waxaan leeyahay ururka ha guulayso ha guulayso waa runtii ururka ka waad ogtihiin waxaa hogaamiya madaxweynaha Puntland dowladdoo dhan baa ku jirta baarlamaanka ku jirta madaxweyne kuheenka ku jirta ku jira dhammaan waxa weeye markii uu xukunka ku guulaystay oo la dhisay Puntland oo uu hogaamiyo Sayid Cabdulaahi Dani sanadkii ugu horreeyey wuxuu ku dhawaaqay in ururada la furo xisbiga la kartamo ururo la sameeyo marka waxaa runtii mahadda iska leh oo ku guulaystay ururka dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Sayid Cabdulaahi Dani ayaa iska leh in maartay meel walba saddexda degmo laga tijaabo laga sameeyo laga doorto golahoodii golayaashoodii qaar ka mid ah shacabka deegaanka jeedaal oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantood muujiyay taageerada ay u hayaan ururka ka waxaanu leenahay wufuudda noo timi iyo ururka ka ku soo dhowaada deegaanka jeedaal dhammaanna waxaan nahay haddaan nahay dadweynaha reer jeedaal waxaan rabnaa si mug leh inaan uga qayb qaadanno codaynta ururka ka waxaan runtii aada ugu hambalyeynayaa ururka ka oo runtii ay muuqato taageero lixaad leh inay ku haystaan deegaanka degmada Ufeyn dadweynuhuna muujiyeen taageeradooda soo dhaweynta kaah loo hayo soo dhaweynta kaah loo hayo sanac wanaageeda sigiir iyo kabiir maanta waa u sacabtumaynaayo siin iyo milyan baa u kacay sacad gudahe ururka kaaho karaamatihin natal kaftamimaysaan waligii korbaatihin kaftamimaysaan waligii korbaatihin Cabdiqaadir Keenan wararka telefishinka Universal Ufeyn.